وزيرة وزارة مالية صومالي لانمر وسمسم عبدي آدن ايا سوغا داي مغالا دا بوراما اي حارون توقو والكاوضل يدو كل الله يلالتاي مامول كدقم دا بوراما ايا سيدوك للامها مانكا قو والكاوضل سفرك وزيرة وحاو دارنا اسلام راهان تاسنوكو آدنا سيدي لوسو افجري لها مران كده شاي عشور دولة دهوسي دقم دا بوراما اي كوكور بيساي قناسة دا قال لي دا اه اي مغالا دا بوراما يدو مالين تي شرعي هايد جن عشتا دا قال ليدو اي جن افاكو دفتان باقي قصو يالي دوغا دقم دا بورا ما محمد حسين ميدان اي عشور تلو كردي اي مروا سمسم عبدي آذن وزيرة وزارة دا مالية دا سو مالي لان اوكا هالليسا سدا اي حلوة قالين مران كيكا تاقنا عشور تلو كردي اي قال ليدا مقالة دا بورا ما اي اوحايد تري حنوكو قان عنا ين ايوبنا مقالة دا قده هيكا اي وحي ين حق الحشيش كا اي كاقاتار وحي كنترول مالية دون باح حقو اللي إني إني ويدا كان عصتود إلا ديبانا ماها لعكتا كان عصتود بحنا سواتا مشاهر كاللغو بحيو وات دولد هوسو لغا جارو ينكب كاللغا جارو تم برسد كاللغا جارو وات ودا قادي عافما تايا دي عيدان تايا دي معلن تايا دي وحا وحا لغو قابانا يا ولعكتا يرا كان عصتود بحنا سي عشورتا لغو بحنا يو ايا او بدن انت بدن مركا إني نو ديبنو ماها إن wixii iyaguna khalada de loo sheego wixii iyagu ay garin naga leeyihiin marka xalay tifiyadana way ka hadleen shalay ilaa maanta way socotay arintu marka alxamdulillaah booliisku si fiican buu noola shaqeeyay runtii hadaan booliisku waxna la qaban de maanta hawshu way adkaan lahayd booliiskiina markay sharciyadii loo akhriyay way garowsadeen marka runtii si wanaagsan ayay noogu dhamaatoon de is qarcinay qaadkiina sidii intuu kontrabaa geli lahaa ama uu dhibaatooyin geli lahaa de in cashuurtii sidii looga qaado oo laba cashuurood la saarin ayaan ku heshiinay sidii ku dhamaatay kontroolka markuu gaadhigiisa soo taago waxaa laga qaadaa de cashuur oo qoran oo inta laga qaado dawladda dhex qaado oo maaliyadu qaado markuu magaalada soo galo dawladda hoose sidaa ay suuqa in khudrad leedahay qadir leeyda soo suuqa kama qaadaan ala tanakadii ala wax diba taas oo kaloon bay la mid tahay laakiin haday imu ka yiraahdo qadir leeyda iyo kuwa alaabta keenay wax walba in cashuur baa la iskula taagaya kontroolka de wixii dadkii ma qaadi karaan geestiisa duqa degmada boorama maxamed xuseen maydane ayaa waxa uu sheegay in aanay ka marmaynin oo ay la shaqeynayaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliland waxaana uu yiri wax dhiba wada shaqayn mooyaane ma jirto waana ku qasbanahay inaan wada shaqayno wasiiradii maaliyadda kamana maarano wasaaradda maaliyadda waa wasaaradda laftabartoo ah dawladda annaga iyo wasaaradda maaliyaddana wada shaqayn cashuur ururin ayaa naga dhaxaysa si fiican maanan wax wada qabanaynaa wada ururinayna cashuuraadka dawladda si dakhli ugu soo xirooda dawladda si kastaba ha ahaatee murankii ka taagnaa cashuurtii lagu kordhiyay qaadleyda magaalada boorama ayaa ku soo dhamaaday jawi is-afgarad uu ku dheehan yahay iyadoo sidoo kale xabsiga laga sii daayay qaar ka tirsan ganacsatada qaadleyda magaalada boorama oo uu maayar ku xabsiga ku hubsaday nuux kadiya telefishinka caalamiga ee star magaalada boorama